ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيطان الفاضل الله سبحانه وتعالى sida ugu baarisamaynayso waalidka ku gal fadliga waalidka jannada insha allahu biidhni illahi kariim shukrul faadil allah subxaanahu watacaala habad baadiyo qoysaskaaga reerahaaga allah subxaanahu watacaala caafimaad adduunye iyo mid aakhiraba ha ku siiyo shukrul faadil allah subxaanahu watacaala cimrigaaga ha noo dheereeyo ah noo barakeeyo allah subxaanahu watacaala shukrul faadil ha kula soo saaro maca nabiyiina wasidiiqiina washuhadaa waxasan ulaa'ika rafiiqa saaxiibadaanu jecelnahayo waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijka ila tali aan kula taliya tala maqaadan barnaamijkan sabdi walba ayuu ka baxaa labada marka ay tahay Minneapolis waxaad noogu duubi kartaa codkaaga haddii allah awooda saralay raalli ka noqdo 6 2 3 4 6 4 8 6 2 3 4 6 4 8 ama abudalha1@gmail.com waxaan hadda jecelahay inaan u baaqo si uu barnaamijku sida la socotaanba wuxuu idinkaga kala imaanayaa qaybo kala duwan iyo magaalooyin kala duwan oo dunida dacladeeda ah adiguna waxaad naga dhahanaysaan ood naga dhegaysanaysaan aad kala joogtaan adduunka qaaradihiisa kala duwan qaar waa u maalin qaar waa u habeen qaar waa u barqo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin allah subxaanahu watacaala ayaa iskala mahadaas waxaan hadda jecelahay inaan u yeero toronto canada iyo saaxiibkayga qaaliga ah ee aanan maalmahan maqal abu dacwa falyatafadal mashkuuran wamaajuura بارك الله فيكم ان الاخ احمد اذا واقع الهي ميزانك حسناتك كوسارو سيده قرخ بدن او وناغسن سؤالها الشيخ ابو سوق بنيتي سيده قال الشيخنا الهنا وبركيه شيخنا ان ابو طلحه شيخنا فاضل ان اشحك تعبان دحقلو وويل دنيارا رنتي سؤالشن ان وسؤال دورمر ايميل كوشور نقطي وانا ويل دنيارا او tala kaaga baahan iyo waano wiilkan dhalinyarada wuxuu leeyahay sheekh waxaan ahay wiil dhalinyaro ah guurkii baa igu adkaaday guurka ma guursan karo buu leeyahay waxa ii sii raacsan uu leeyahay cudur aan ka goyn kari la'ahay cudurkaas oo ah siyaaba oo aana saxsanayn oo diinta ku saxsanayn ayaan shahwadeyda iskaga keenaa marka maxaad igula talin lahayd buu leeyahay sheekhuna faadil cudurkan sida iskaga gooyo marar badan ayaan damcaynaa iska gooyo mar walba cudurkii waa joogaa qalbigaygana aada bay saameys weyn igu reebta buu leeyahay ii soo ducay ilaahay cudurkaas iga madoweeyo falyatafadal mashkuura wamaajuura shekhuna alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam nebi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam yaa macshara ashabaab من استطاع منكم الباءة فليتزوج وقال يروي قفك أود إنو قرسدو ها قرسدو مركز نبي صلى الله عليه وسلم وحر يقور كاسي داودي سيوحو داوك يهي أسقى إنبه الله بد بضن أسقى فرجك يحذنك ترنك أو إلى علم بضن أيو نبي قيري صلى الله عليه وسلم sadarada daawadi waad haysa oo waxa leedahay guurku waa igu adag yahay laakiin inuu guurku daawo yahay waa dareemaysa guurku igu adag yahay waxay u baahan tahay in aad iyo aad laguula arko adayguma wuxuu ku jiraa xaq dhaqaale oo ma dhaqaalaha xaggiisa adaygu ka imaaday adayguma wuxuu ku jiraa dumarkii baabad la hadli karino qaab shukaansiga ayaa kaa madow culayskuma wuxuu ka jiraa meel ay dumar gabadh aada guursato ay mariikha miyaa joogtaa mariikh xidigaha dhulka iyo ma joogti miya miyaad arkeen adduunkan waxa dumar yaaci ee gabadh qalanjo a yaaci ee soomaaliyeed marka culaysku meeshuu ka jira maadan xadidin si kastaba ha noqotee aniga kuu soo dhoweynaye masaajidka kuugu dhow tag culummada iyo a'immadana uta war badan bay hayaan waxay farta kugu fiiqi karaan gabadhaad aad adigu adla noolaan karta insha allah icaawiyaad dhihi kartaa adoo cudurkaaga yaqaana kuu diidan inaad guursato war icaawiya waagii hore marka innaga waddankeenni joogna weliba baadiyaha nin baa jiri jiray aan guursan karin mar kastaba maba guursan karaba waxaa la samayn jiray marka dambe intii la xirxiro asaga dhan baaba gabadh laloo guurin jiray marka xataa hadday gaadho in lagu xirxiro ha lagu xirxiro ha
هذين نقطة إنه وصوح الحلول يروريها كاري قبل ما نكون قوري ناي ما أقبش هاوان أخبري لقل قوري قل لقل حتى إلا قوصنا إن شاء الله تعالى هدي عليها لك النغمة هدي ليسا لا تشددك في أخيارت أرنت يقانا عذر كاني وكاتغيا عذر كاني وحاصل أنت عذر كاني وارير لأنت عذر كاني كاني ما أهاني أمد إلهي وفربان بوهيسا سبب كعقوه إلا ضدون عذر كقبا ما أهاني وارير لأنت دريقه دا أن كوت المامي كرو أنا ورك بغنين مساجد كعقوه دو إنتاتر تكعقوه دو وحادة دا ورهالة إعاوية علومة إعاوية أدقون أخلاق دا هي الدين تادا هي مسؤولية دادا هي الضمنمة دادا وحاوية الإيكين إنا صحتا لقا قبها هي هي سيمتغا نلقو عاوية وقبنا الرئيرات نالين لقو آمين والله عالم بارك الله فيكم شيخنا فاضل وجزاك الله جنة الفردوس الأعلى شيخنا فاضل سؤال شحيث إذا رح يكتمد دور وراها كمد أها سلام كدب وحليذا هاي وحانا هاي زوجة لقبو ريركيga aad baan jecelahay ee zoojkayga ee run ahaantii waa nin aad u wanaagsan ee wanaagiisa halka kuma soo koobi kara ay leedahay ee sheekh laakiin dibaatada haysto waxa leedahay ee culays fara badan ba isaran xaga reerkayga ee runtii ee zoojkayga waa ii gacan furan yahay xaga hadeen noqoto dhaqaaleenta ama reerkayga uu wax taro laakiin hadda reerkaygi ayaa culays ziyada isaaray oo lacag aad u fara badan iga codsaday iyadoo ay pressure badan uu isaaran yahay bay leedahay waxaan ka baqayaa waxa leedahay zoojadan sheekuna guurkayga iyo reerkayga iyo wanaagaas aan isku leenahay aniga zoojkayga inuu yacni khilaaf nasoo dhex galo hadda reerkii culays badan bay isaareen lacag aad aan awoodi karin ayay i weydiisanayaan mar walbo xaaladeedana way la socdaan marka waxa leedahay sheekh isoo ducay ilaahay subxaana wa tacaala culayskan isaaran iyo pressurekan isaaran ilaahay inuu iga dejiyo maxaana tala isiin lahayd ba leedahay falee tafadal mashkuura wamajuura alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wabacd waxaa rajaynayaa tala ku anfacda adiga iyo cid kasta oo ay arrimaha noocan oo kale ay haysato inaan ku siiyo ilaahayna u tala saarto ilaahay baana tala saarmaya subxaana wa tacaala